قیمه ای گلو کرته گلو ای لاله نیو ای گلو به هیچ دین دسلام که قیمه ای گفتند که گنتو ما کرتو گلو ای لاله مان دا اینکه سؤالش نبودن باهی دی نبودن و حدود کو انت بدن ای ایگان انت نعمت دا کم مقام بی ایگان انت نعمت دا حیستان ما ایگان نعمت دا آرگا نعمت دا مقال کن نعمت دا عافیمات کن نعمت دا انسانیت دا نعمت دا ارزاق دا و انت عد نعمت الله لا تحصوها حدی نعمت الهی نگوگل دا استحداد ترسان با الهی لی مسوقو بکرسان الهی بی نو نعمه marka ducada ta ugu fadli badan buu nabi guru waa maxay waa ina tiraadid mar walba alxamdulillah ala ni'mat al-iman wal-islam wali ma ni'mada ugu weyn ilaahay jalla wa ala uu nasiyay wa ni'mada islaamnimada weeyaan dad badan oo maanta muslimiina ni'mada ma qadariyaan ni'mat al-islam hadaan garan lahayn oo hoos u eegin lahayn iyada ni'mada noogu filan مثقال ذره من ايمان قفك قلبك مثقال ذره من ايمان وخيرا اما ايمان او قلبك سكجري الدويه كتغب النبي عليه الصلاه والسلام الى هي جنده وحو كسيا جغا جن جغا ليك الدويه 10 كيل ليك با جنده الى هي كسيا تد مسلمين وشهادنيا اولي بدينتي دنينيا ومساجدي عمريا ودينتي برنيا ودينتي دغيسنيا oo diintii ka hadlaya ayaa ilaahay naga dhigay kam nicmada qadarkayga maba garan karnaa maanta inagu dadka ahla dunyuhu adduunyadooda qadarkooda qadarkayga way gartaan magaaladan aad ku nooshaan lacag suuq lama maro waa suugna dahabka warkiisa iska daaba sida dahabka iyo lacagta qiimaheeda loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheeda qadarkayga inta la garto إن الله إلى اليوم فقدر الله حق قدره إلهي عظمة ديسي معرفة ديسي عبادة ديسي وحق إنه قالها وما نعبد وما نقرم برقاسة إلهي اللطف كيسة إيه كرم كيسة إيه الدلقات كيسة إلهي نقول تعامل إياه وإلا أعمال aan mutaysanayn aan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta laakiin raxmadiisa ku joognaa dulqaadkiisa ku joognaa lutfigiisa ayaan ku joognaa asturkiisa ayaan ku joognaa ya man adhar aljamil wa satara alayya alqabih wa munajati nabigeena muhammad alayhi salatu wassalam rabbigi markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray ya man adhar aljamil wa satara alqabih ilaaha quruxdaydii sifaatka igu war wanaagsanaa intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaanay ii qariyayo allahaasaa mahadnabu nebigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu ilaahay la munaajoonayo innagu maanta nicmad markaan maqalo waa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaaye ugu barwaaqo badnaa laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro wuxuu ka baxay adduunyada isagoon ilaahay rasuulkiisa garanayn لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد إلهي بقرآن كأنه نوغو شيء ونقول بقال لذن أرلا ذن يقول بريع وقق الدوم أيام يقول بوحي تكنولوجيا أي صوت صار أيام هكو دقين بأن نبي قال لقول هكو دقمن وحان دون إنابا إلى هيري وحان ذرهم يأكلوا ويتبتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون بإلى هيري ha cunaan ha ciyaaraan ha iska tuntaan iska dhaafa nabiga lagu yidhi dadaal dambeysa ogaan doonaanba ilaahay yidhi mataacun qaliil in yar wayaan raaxada adduunyadu hadday haystaan in yar bay haystaan uma ma'waahum jahannam halkay ku wayanayaani waa jahannam baa ilaahay yidhi walciyaadu billaah adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa ugu nicmo badan laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon ilaahay rasuulkiisaana garanayn isagoon allihii abuuray xidhiidh la yeelan daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin waxba ma arkayaan adigaa indhaqabee bini aadanka soo badbaada la yidhina noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم بإلى حيه إلهي رسول قيس أنك الراعة وأنك عادق اللبض اللغود عادق كس عدو إياه إلهي رسول قيس أنك إلي من راعة أيو دين تي لي ما دين يشريع الدودان قادن ما أيو أمرك إلهي قادن ما أيو نبي محمد ري قديس مريم ما أيو بغن كي نبي محمد بغن كدقن ما أيو إنك يري وأنني يري مضحا كس عنا يا مضح كس عدو لك ما المقادو الدوية ذاتك الصوم ريبوها كي أقول نعمة بدنا أقول برواقة بدنا هل مركلي النار تلقي لي يقول نعمة الدوية ده كوه المامي حديث معني سوها ذات يا الدوية ده صومري كي أقول نبات هذا بدنا أقول مشاكل كبدنا كاسا بنك قيام الله كين ابو نبي ولي سقو لكن جنة الله سوى ده له جنة هل مركلي الجنة الله تسن أما لقلين يسبق والله قلين مركلي الله قال سوق من مرقاس الله أورن دونه ولقاي الله أنت تدوي تكون ولين واحد باتاه واحد مشاكله واحد مصيبة ما لكول أنتي أنت إلهي كل دار تبورنا يا مي ولقي دبات ما بارك بوليه وأنا كي وادت كي أدوية الصوم مرك كي وجود دبات هذا بنا كي حقي سفاق ذا يا نبت يا مشاكلك يا فقرك وكبنا ويان dadka ugu nolol liitay xaga nolosha maadiga marka laga hadlo baahirka sidaas uu ka aha laakiin gudaha uu ka raaxaysanayay baahirka la noloshu midna waa mid baahirka ku tacaluqda maadada midna waa mid gudaha gaalada ilaahay markuu yiri markuu nabigu yiri dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir markuu nabigu yiri gaalada janno kuma jiraan jannada uu nabigu sheegay waxa weeyaan shahawaad koogi adduunyada ay ku gudanayaan weeyaan waxba ka haram ma hayaa waxay rabaan bay cunayaan waxay rabaan bay cabayaan sidee rabaan bay u soconayaan waxay rabaan bay daawanayaan meeshii rabaan bay marayaan waxay rabaan bay fuulayaan waxay rabaan bay ku hadlayaan waayo iyaga ma aragtaan halaal iyo xaraamtu qofka muslimka loo soo dejiyay shariicadaas qofku markuu ashaato ee uu islaamnimada soo galo ayay halaash iyo xaraantu qabanaysaa marba hadduu gaal yahay ilaahay garanayn uu rasuulkiisa garanayn uu shariicada iyo diinta aaminsanayn shahawadiisii adduunyadan ku gudanaya isagu markaa jannadiisii waa halkan maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga muslimku baahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn oo dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo alaadu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna qof oo muslimku guduhu ka raaxaysanaya adduunyadu way nagu weynaan agteenna waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta islaamka muslim aakhiradu waa inay nagu weynaato waa la dhimanayaa dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan qabri baa ku sugaya qiyaama ku sugaya جنية نار بعد دم بس إله يبغى لقوه هرج وجن دونا نلاش شادي أدوية دا بقول كيس سنة لقوه سيجي ليه دا كيس سنة أدوية دا لقوه قد يقعي كت دا كيس سنة أدوية دا لقوه سيجي واحد سو كل سو قب تبع لقوه يدين دونا دقيقة دقيقة دا لقوه يدين دونا